xafladan xil wareejinta ay xilalka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Masar iyo kan cusub ee dhawaan la doortay ayaa waxa ay habeenkii xalay ahaa ka dhacday xarunta naadiga ardayda ee ku taala wadada Shariif Baasha ee wasdulbeledka ee magaalada Qaahira. Munaasabadan xil wareejinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada naadiga Cabdullaahi Aadan Muuse oo halkaasi mid mid magaciisa uga sheegay maamulka cusub ee naadiga ardayda oo ka kooban 9 xubnood. المنصب كسدحات وحاي سكرتير وحاسيب كوميسي عبد الرحيم والسما منصب كافرات وحاي امين الصندوق اما مسؤول المالي وزير الماليه وحاسيب كوميسي الاخ عبد الله الشيخ عبد الرحمن جغدا سلام حول المراقب العام وحبيب من التحرير علي المعلم منصب في الاتحاد الحبيب من الورع مسؤول العلاقات الخارجيه وزير الخارجيه وحبيب من التحرير يوسف عبد الكريم حسن منصب في الطلبات الحوائي مسؤول الثقافه جامع علي الجعالة منصب التكبير مسؤول الرياضة وحبيب ولسي محمد الله محمود جامع سعيد منصب التكبير مسؤول الشؤون الاجتماعية وحبيب ولسي الله محمود محمد إبراهيم sidoo kale waxa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Masar al ustaad Aamir Maxamuud Cali oo waan baliyay maamulka cusub kulana dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan hawsha fanaad ugu mahadcelinaya idaarada cusub waan u hambalyeynayaa runtii waxaan leeyahay alf mabruuk ala najaah wa insha Allah yaani waxaan rajaynayaa had sanadkan naadigu sii u jeedaan insha Allah intixaabaad soo socda bisha tobnaad ee soo socda sanad cusub waxaan rajaynayaa naadiga oo saan ka duwan oo maareeyay qasr malakiy oo ay oo dhanka saar toqor xuseen inaan insha Allah in kugu nimaana dowlad heerado aan arintaasina runtii ma aha arin adag waa arin aad u fudud laakiin waxa uu baahantaa kaliya in wada shaqeyn buuxda oo idinkana dhaxmada iyo ikhlaas oo aad timaadaan oo amalkii aad qabanaysaan aad daacadu noqotaan xafladan ay xilalka kula kala wareegayaan maamulkii hore ee naadiga iyo maamulka cusub ayaa waxaa sidoo kale mikrofoonka lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee naadiga ardayda Soomaaliyeed al-Ustaad Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan in maamulka cusub ee madaxda uu yahay ay qaban doonaan يعني waxa ugu soo laabtay meesha ma aha inaan bedelo ayaa ugu soo laabtay yani wixii rutiin ee idaarada la iska tagaa oo taxta safar loo soo bilaabo hadda waxa kasi wada doonaa insha Allah meeshi uu joogay hoos meesha joogtay kan kasi bilaabo doonaa waxaan maragtay sameyn doonaa insha Allah maktabadii oo hoosha noo socotay oo aniga aan ka mid ahaa ragii maragtay wada hoosha inaan meesh ka sii wada doono insha Allah toor aan dhammaan sidii doono waxaan sameyn doonaa insha Allah duuraan oo wax waliba ah dadka kan miyal mashaariicda aan toos wax loo qabto kulliyadka khaaska gudaha iyo khaarijka waxa ay qabto yacni gudaha aan ku qabano naaday gudihiisa iyo khaarijka meelaha maraakiibta kale aan ka heli doono insha Allah waxaa kaloo qaban doonaa sanadkan awal muqtamar lafaal soomaaliye sana waa uu noo bilaabatay xataa waxaan socday muqaabalad dad oo meel badan ka galay yani hoosha soo dhamaystirtay insha Allah dhulka ka soo socda ay arki doontaan sidoo kale Dr. Maxamed Deeq Ibrahim Cabdi oo ku hadlay magaca aqoonyahankii ka soo qayb galay xafladda si xil wareejinta
ayaa soo dhaweeyay una hambalyeeyay maamulka cusub ee naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Masar. idaaradii hore ee xilka wareejisay waxaana soo dhaweynaynaa idaarada cusub. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka ee culayska badan uu ku dhacay iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee caawa kasoo qayb gashay xil wareejinta. Kadib xaqiiqatan munaasabadan oo kale waa munaasabad muhiim inaan fursad ka jeediyo maan way maanin, laakiin waxaan u malaynaa meesha dadka ugu odaysan inaan ka mid aho majliskii markii imaadaba la leeh maanta hadal xafladda waa gabo gabo wixii talooyin talooyin badan dabcan ardayda oo ayaa mar walba idaaro walbana aan diyaar u ahaa wixii khibrada wixii maal jaandheer ah inaan ku biiriyo idaaraduna diyaar ayaanu ahay. Waan u gudbin doonaa haddii ay u baahan yihiin munaasabadan xil wareejinta ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdirashiid Siciid Ducaale oo ka mid ah guddiga doorashada, waxaana uu maamulka cusub kula dardaarmay in ay mid noqdaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo kala qaybsanaan iyo tafaraaro ku keeni kara maamulkooda. Waxaan toojin guud maadaama laga sheekeeyey hawshii sida u dhacday siday ahayd, waxaan wax yar ka taabanayaa saddex arrimood. Midda koowaad waxa weeye qoladan cusub iyo guud ahaanba meel kasta aan joognoba haddii aynu nahay dadka Soomaalida, waxaan isu dardaarmaynaa wax la yidhaaha alwixda inaynu mid ahaano ayaan isu dardaarmaynaa. Taas ilaahay subxaanahu watacaala yaa wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Dabcan markaan leenahay wadajir baa la noqonayaa, waa waxaa wanaagsan oo ilaahayna leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa. Al-Ustaad Cabdisamed Axmed oo ku hadlayay magaca marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani ayaa isna ku dhiirigeliyay maamulka cusub inay si howlkarnimo ah u gutaan shaqadooda, waxaana isagoo amurahaasi ka hadlaya uu yidhi: waxaan kaloo rumaynayaa, waan soo dhaweynayaa idaaradda cusub ee Jaaniska u heshay inay hogaamiyaan barnaamijka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Masar oo lay hawl aad u ballaadhan baa idin hortaala. Maanta waxaa tihiin muwaasasada labaad marka laga yimaado safaaradda sharciga ah ee dalkan ka dhisa. Hawl badan baa idin hortaala, shaqaadii sugaysa waxaa loo baahan yahay ikhlaas, waxaa loo baahan yahay tawxiya, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay alcadaala. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi guddoomiyihii hore ee naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Masar Al-Ustaad Caamir uu furaha xarunta naadiga ku wareejiyay guddoomiyaha cusub ee naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Masar Ustaad Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan isku soo wada duubo xafladani ay xilka kula wareegeen maamulka cusub ee naadiga ayaa waxa ay ku soo dhammaatay si farxadii ay ku dheehan tahay, iyadoo guddoomiyaha cusub loogu hambalyeeyay xilkan cusub ee uu qabtay. Cabdirasaaq Cusmaan Bulqaas, Somali General TV, Qaahira.